kuna waan dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii baraaruka haweenka waad xal kale ay noogu hadlayno dhirfinta haweenka ganacsiyada raheysta todobaadka waxaynu ku soo qaadanaynaa muhiimadda ay haweenka ganacsiga ku jira u leedahay la socodka xilliyada sanadka iyo waliba kala iibsiga badeecadaha todobaadan idin hayana waxaa ka mid ah waxaan ugu xisaabtanaa xilina haddii dharka caadiga oo labiska baan gadanaa iyo shaqada iyo loo iibsada baan iibsanaa xilina waxaan gadanaa dharka dhaxameedka oo xilliga qodobaha dharka dhaxameedkan iibsanaa iyo weliba khabiirka todobaadka oo haweenka siinaya talooyin wax ku oola sidoo kale maadiiska xiisaha lahaa ee talo iyo tacab kama maqla dilaalinta ayaan u diri doonaa waa saxe kalluun kana soo xilliyadiisa lama socoti dee kalluun iyo xilliyadiisa waxba ka garan maaye maanta ayaan saalaxla hadli doonaa maxaad odhan doontaa markaa dee waxaan odhan doonaa kalluunku siduu jiilaaka yahay haddii uu yaraanayo hal bayn u raadin doonaa aan kaga hortagno horta cabdi oo waxaan ku weydiiyey soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii baraaruka haweenka hase ahaatee waxaynu eegaynaa dhinaca wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha coronavirus kiisaskii ugu dambeeyey ee dhegeystayaal todobaadkan ma jirto wax wara oo kasoo baxay wasaaradda caafimaadka federaalka soomaaliya iyo kuwa maamulada oo la xidhiidha kiisas cusub oo soo kordhay oo dhinaca coronavirus tirada guud ee hadda laga helay xanuunka coronavirus ee intii todobaadkii hore waxba kuma soo kordhin waana 320,532 bogsashada guudna waa 12,948 halka dhimashaduna ay tahay guud ahaan 1,383 haatan aynu ku bilownay ee barnaamijka faahfaahsan sanad walba waxaa dhaca isbedel dhanka xilliyada ah sida kuuga xagaaga dayrta iyo diraacda oo mid walba uu wato cimilo gooniya muhiimadda ay u leedahay ganacsiga iyo weliba kala iibsiga badeecadaha ayaa ah mid muhiim ah haddii ay la socdaan haweenku xilliyada isbedelaya haweenkaasi ganacsiyada haysta ee sheegay in ay la socoto mar walba ee kala iibsiga badeecadaha halka uu marayo iyo xilliyada isbedelaya waxaa ka mid a aamine maxamed oo in ka badan 18 sano ku iibinaysay dharka mid ka mida suuqyada garoowe waxa ayna ka hadlaysaa sida ay ula socoto xilliyada isbedelaya iyo weliba sida ay ugaga faa'iidaysato ganacsigeeda waxaa ahaa aniga aamine maxamed guuleed baa la yidhaahdaa waxaan gadaa hudheyda muddo waxaan gadayay haddeer 18 sano ah alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa ku ladnaa awlaadan ku korsadaa muxuu ahaayto xilligan xilli qababaa lagu jiraa annagu garow aanahay reer garow aanahay waa ku dhalannay dee xilli qababa ana waa jiraa xilli kulaylana waa jiraa haddeer saacaddan lagu jiro waa xilli qababa ah ma garad dee ilaahay mahadi weeye waxa weeye annagu hudheydaasaan iska gadanaa sanadka oo kale xilliga qababa waa xilliga xilli dayreedka ah marka adigu 3 bilood bay qababa tahay bilaha kalena waa kulayle oo kaliil baa bilaabataa oo idraac bay noqotaa roob baa hadhowdaa kaliil bay noqotaa guugana waxa weeye saas oo kale xilli kulaylaa la galaa roob baa daa xagaagii baa markaa bilowda sanadka xagaagaa la galaa hadda garow xilligee lagu jiraa waxaa lagu jiraa xilligii qababaha oo bila dayreedkii baa lagu jiraa wayahay bal ka waran dharkan hudheyga aada iibisid xilligan oo kale dharka aada loo gato waa dharkeen waa la gataa dharka hudheyda oo dhaxanta dharka jaakadaha muxuu ahaytay koorarka funaanadaha dharka adagoo dugsigaa baa la gataa marka sidee baad ugu xisaabtantaa xilliyada iyo dharka la gadanayo waxaan ugu xisaabtanaa xilina haddii dharka caadiga oo labiskaa baan gadanaa iyo shaqada iyo loo iibsada baan iibsanaa xilina waxaan gadanaa dharka dhaxameedka oo xilliga qababaha dharka dhaxameedkan iibsanaa marka waxaa rabaa dharka loo baahan yahay xilliyada baxaya sida kulaylaha qaboobaha iyo xilliga iska caadiga ah miyaad dalbataa oo dalabaad bay kugu yimaadaan mise mar walba dharku nooc walba isaga kaa yaalaayo xilli walba oo la joogo dharka la iibsanayo oo markaas kaa baxaya ayaad maxay ahayd soo saartaa waa dalbanaa waxaan dalbanaa jaakadaha sida jaakadaha oo kale sportiska jaakadihiisa dhaxanta oo kale funaanadaha dhaxanta waa dalbanaa shaygaan u baahanayo markaa xilli dhaxameedkaa baan dhahnaa noo soo dhiibo naloo keenaa haa funaanadaa dalbanaysaa jaakadaa dalbanaysaa koorarka suudkaabaa dalbanaysaa dharka adagoo dugsigoo dhaxantaan dalbanaa ma jiraan xilli garow aysan kulayl ahayn qabown ahayn way jirtaa waa xilliyada muxuu ahaytoy xagaaga kulayl lamaaha qabowna maaha oo dabaysha yar ee nacawdii iska dhacayso waa xilliga guga dabadiisa ah oo xagaagaa weeye markaasoo kale dharku see ukaaga baxaa wuu baxaa dharka labiskaabaa baxa oo surwaalada shaararka funaanadaha dharka caynkaasaa naga baxaa aan gadanaa marka ay haddeer aad sheegtay inay garow qaboobo tahay iyo marka kulaylku yimaado keebay dharku suuq badan yahay
suuq badan yahay marka xilliga dhaxanta ma aragto buu fiican yahay suuq badan yahay oo dharka culculus oo dhaxanta kaa baxaya jaakadaha kaa baxaya qiimo fiican baa ku helaysaa aad buu kaaga gadmaya marka waa sidaas hadda marka dharka qaboobaha laga iibsadaa dharka qaboobaha layga iibsadaa jaakadaan gadaa koorar baan gadaa dharka dhaxantaan gadaa inaad la socotid xilli walba iyo inay kuleel tahay inay qabow tahay faa'iido intee la-eg bay ugu jirtaa ganacsigaaga dee waa ognahay waxa weeye mar walba waa la soconaa waana dalbanaa xilliga qaboobaha uu soo socdo dharku waa inuu kugu kala soocan yahay xilliga qaboobaha iyo xilliga kuleylaha wax kugu kala soocan weeye waad ku xisaabtamaysaa xilligii qaboobaha soo socda dharka culus baad keensanaysaa sida bustayaasha jaakadaha baad keensanaysaa xilliga qaboobuhu soo socdana dharka iska labiskaa baad u badan tahay oo gadanaysaa waad kala ogtahay haddii kale waa kaa fariisanayaa wixii cuslaa oo aad keento dugsigaha wuu fariisanayaa waad xereynaysaa meel baa dhigaysa wuu fariisanayaa khasaaraa kugu dhacaya lacagtaada wuu la fariisanayaa aad bay u mahadsan tahay aamina oo barnaamijka toddobaadkan marti ku ahayd haatanna waxaynu eegaynaa bal talooyin la xidhiidha haweenka ganacsatada ah si ay u dhegaystaan ama ay wax uga fahmaan ama ay wax uga ogaadaan khabiir cabdiraxiin cumar ciismaan oo alaaba barnaamijka inagala qayb kala ayaa toddobaadkan haweenka u wadaa talooyin muhiima bismillaahi raxmaan raxiim aad baa u mahadsan tahay xaawo iyo dhammaan baxda radio teljir haddaan u imaado runtii su-aal aada muhiima weeyaan haddaan u imaado su-aashan maarta ah haweenka ganacsatada ah ma ku baraarugsan yihiin ama ma og yihiin marxaladaha ama xaaladaha sanadka isbedelaya iyo maarata badeecadaha marka u nimaado horta guud ahaanba muxuu ahaa sanadku markuu dhammaado iyo markuu bilaabmayo muxuu ahaa ganacsigu ama shirkadaadka ganacsiga ama ganacsiga yaryar ama kuwa waaweyn kulli waxa la sameeya waxa loo yaqaano xisaab xidh ama in xisaabtii sanadka ahaa lasoo dhaafay oo dhan xisaabtiisii waxa deen ku baxay waxa kharash baxay waxa dakhli soo galay oo lagu ogaanayo marka waxaad moodaa sanadku ku dhammaanayo inay mashquulsan yihiin dhammaan ganacsatadu inay mashquulsan yihiin si guudna sanadkan ku bilaabmayna waxaa la yidhahdaa waxaa bilaabmaya qorshaha ganacsiyeedka sanadkaas maxaa qorshaha istaraatiijiyadda maxaa ah sanadkaas maxaa faa'iido fili karnaa maxaa khasaaro fili karnaa markaan aan haweenka u imaado inta badan haweenkeenu ganacsigoodu waa ganacsi aan dhihi karno wuxuu ahaa ganacsi yaryar dhexdhexaadna maaha aadna uma hooseeyo marka waxaan dhihi karnaa waa ganacsadu yaryar ganacsiga yaryar faa'iidadiisuna aada u badnayn khasaarihiisuna aan aada u badnayn marka waxaad moodaa inta badan haweenkeenu kuma baraarugsana ama aqoon guud uma lahaba qorsheynta xisaabaadka sanadkii dhammaanaya ama sanadka markuu isbedelo xisaab xidhka ama waxaa loo yaqaano qorsho sanadeedka waxyaabahaas inta badan kuma baraarugsana hadday yaqaanaanna waxaa laga yaabaa inay maaragtay aanay muxuu ah aanay maarata sameynba taasna ay cilad inta badan ku keento oo aanay fahmin muxuu ahaa taas marka xilliyeedka waa muhiim in haweenka qayb weyn ka qaata hagaag aad buu mahadsan yahay khabiirka oo toddobaadkan siinaya haweenka talooyin la xidhiidha arrimaha ganacsiga haatana waxaynu eegaynaa dhinaca diinta islaamka gaar ahaan fiqiga islaamka ee dhaqaalaha ku wajahan arrimaha la xidhiidha ganacsiga iyo la socodka isbeddelka xilliyada sheekh maxamed xuseen cabdi oo ka mid a culimada soomaaliyeed ayaa toddobaadkan barnaamijka inoogu marti su-aashaasi waa su-aal muhiim oo wanaagsan dariiqadeena islaamku waxay ka kooban tahay laba arrimood labada arrimood waxa weeye waxaa maslaxada oo wanaagsan in la soo jiido oo la keeno wixii wax dhibaataynayana in la difaaco waxaa la yihahdaa jalbu lmasaalixi masaalixda soo jiidideeda iyo keenideeda iyo darbi lmasaajid waxyaabaha dhibaatada ee mafsadada in la difaaco sharci oo dhan baa intaa ka kooban marka qofka ganacsiga ah
مثلا مباركة كده نعصبا إنه بدك أوك كانوا وقت بقليبا وحضرين الدفاعية وقت بقلينا أنا أوك كانوا وحضرين الدفاعية الدفاعي وقت بليسا وحول وجرد المصالح وجرد المفاسد الويان مركة شرعينا هدوا وقتكم مسؤولة أبي مسؤولية دولة جبلية أبو سوء إدارة جبلية أبو كمان جيئية وإن كيف أنفقها وما بهم مسؤولة كيها هنا أنفقها أبو مسؤولية دولة سوء فارمتها لكن أريد الجود الحوالي أريد أن يحسوه في جليسة وقت يقلونها وعطوين الدفاع عبر كان لوت كانوا دفع لوت كانوا وقتها الليلة أنا وحقوين كالدفاع عند الكلمات كانوا وعرين شرعية وواعد في شرعية اللي كنت عموي هكاك أدب مهسن يا شيخة هاتنا وحد كسور واتان ماليس كي حيسها لها يتلو يتعب عبيو بريها صباح دي واحد بلودة مركها دانيق أي أركي سونينا قراعة هيا حاضر أكتب يا واركوردن بسو مؤقي هيا مركها واركات هاي سامحوية يوحان أوغهي إنا نتصبح دي قراعن سوونيغاني مكبكولا قراعن يا يوحان أوغهي أرورتان كالله إنا نتقراعن وان قراع ذا مرياني مرمر مركا لقرهيبو مركا محادو قتكتا ما واحد ربطاينا سيدي عيالك أفقا انتظكو قبرا تاسو وان كورين لها هدي أضفو يقو قريسو هورتا ييجا جواب سببتا قد قراع ذا قتكتا ما قراع ذا قريقا أيانكو قنعين مايا إمك أيام مرر بضم بوانك كل عوني أذوقه إن الصبح صباح كتقو سديبات كوا قاته وأن أوجه هاي مركز أنا جاي أركي سوم إن أضعنته قبل دقولي كشة قيسة أيا يشكتي وصفي أنا حاجي واحد ربع إن الميسان كيسكدمه وأن علوش يسكريده مركز أيا كوجيري ميسان كساسو كدمه تعنته ده هذا نسكي يرايو ميانو دين مين حتى ضربت إنه ميسان كخارده شبع سعود اللوجي ماي عنته ده وين يرايو قاچا هاي سكدلي كرجع عنته قارل جوجو سمينه سالاري خدار كوره توا قصي وناكسني قراعة كوره ما يعني قراعة ما توجينيس أنت قارا القو سمينه مرك هاي أنا مغلين قراعة بكتبي واضح دي أربان وهاي بلم كشاها كوب بيش أرت ساق هو حربا إن السور هذه قل بنان وأن خدارته كوكاي دنو ومحاقول كارلو فلايا وخدارته أيه نقول ما يرى ميانو تشيل الكيم كبلاب مين ها هدو بلام بيوم حين أقولش نية طبنا محان الناقة هين ميانو جناح سقوب باهنين إن حليد الله لصعده هاو بهاي هاي إنك حلو جمحو سامين نقول ليه ده شيء لازم سوى حصصار كم يرادو وين إنه كعشا منا تكله حلقة أوقف يعني إيه أي خضار تكيد سمي كرتها وشيء لك وارنتا كلايلها كيد كوي كوك ما كرتها ها ده مركان كلية هاي حلقة ده جناح سجان لص عنه وصدا صو كله ها وارنتا إيه هالكذا ربطينا تقول كره ديسو مول كميان هرتوا حكم بنانين مول كوب بوحة بل سوى ودين دونا إنه يشران بحدوان لقى بحال واصف يعني أنا قلنا قليه دلالين تايا ودري دونا واصحة كلون كان سو حلية دي سلمي سعودي ده كلون إيه حلية دي سو حبك قرن معي ما أنت عيان صالح لها للدونة هذا نندون تامركا ده واحد نورن دونا كلون كسيدو تشيلاك إياه هديه ويرانا يوم حل بين نور هذين دونا عينك كهرتكم هرت عبدي واحد كويدي سدي بين نكوه اللي كرنا كلون كورشط قصاع ضيسة وروان نكى أحمد يور الحاتي وحسين لواي وروان في عيني يور صح ورلي مو وين هذيك إسخرية الكات كده عضي حتى حفيز كعيم مش كنقول بس هو مرتدي. واروان شو غي عادي قال لقوا إيه ما عادي قال عدوك ببنك يجي نقول صومرة. ما بنك كلا العك تدقتها. هل كان كدقتها؟ بنك كلا ما أنا قانو كينا هين. دام الروم شاطك صوقة شام حتى أنت نور صومروي. وريا سلام تقول الله في كريح بدو. هدام حاله هو حسينو. هرت دنك إن ما بس هو قارو. وحن استعمال بنك الله بحر موت. تنحفظ إذا ودويه. من حفيز ككواك تعلق. يا سيدايد ما عندو يد بنيه ده يدخل صعد عدو مركزان السنين كمان هدلك بمتشو ورحاجين دلك وقتها هتاي مقرش السنين هدلك بحو يا هو سيداس أنا قم بمركز كوائي سويدي نكي حقوقة ورحمد هذيكم ما هلكنا تقبل نيسا ها أنا قم دور السنابة ما لان هلكنا هيبون كمان عبين بيوثر ما يسالي سايلا لنك ايه تاي مركي كوائي عقا صعدكو ما هي ما هذيكو انت سودان مقالة تشوغي ايات كاقتان تاي بون كان عجيبك ها وليبا أنا أمك حقا وضضا مريا أيوما السليميشن ما تبوك كده تتشابيس واربي إواي بون كميشن تتشابي وليبا أنا قد مانتا يعسو مانتا فأدو ماي ورال كوبو ناينا كان صاسي أول مدو حسينو سو مدو كمعبتي ها
ماذا هو حاله هين بمعبو؟ بس هذا بقى تجابي. والله ماذا كسوه اللي مسجد مقالدي؟ ورحمت بنك عادي معها. بلاك مركز ساو كبلي بوجه بكي قد دوله. ولي يا إسكاري. بلور تكوب كير دمه. مركز سيني صورة سنة. وروا صاحب بنكنا. بلي ورن. حينو كردم بي. وروح وينو حينو كردم بي مثلا. أنك هاي شقدي ولا يدلعسي. أحمدو. شقدو إسكم وقتين الضلع عيسى. مجورستي. مسؤولوا تسوي تاجنتي. جورة. وراح تعبري هاد دوك مثلا شو؟ هيه. محار داعي. تقول كساو كم هو رئيسي لا تشوف كيف هو حبنا. هو كه رئيسي. سوني كوكو وغا قبر دمركي سو كان دمبيسي اذا كو شاكلو ميل في عالي دين مريسو هو قبر دا سوى تسا احمدو استسخي صحي مر ملكا اسمو نسخ هايه هو قبر دا يحسوسي صح وياسمين بدلوني وار مهال كاس بيكو تشوكتي حي يكو تشوكو ويدي سو قبر دا اندر تاو دايما هين وار حسينو انكو ورما خطبا قبر دا هو انفهمي بو وايبا انا قنا وقتي قوا بيكو اتكيسي هوش وصلي كوكو اتكيسي ليش كانسي؟ ويجي سعوه. إما كانوا واحد مغلى يا بحسينو. إلا جورسني يا دوان. ما دا عيسى. ويا جورسني يا. يعني بقى جورسني يا محلا يا أفتادوك. ومياد قراصك جورسني يا. ماي أقول إسكملهم. بس أنا وشربان مجانا القارك. تيلاني إلا يا هذا نوار مغلى. ورمش أنا يكون بعدك سارسي. وحمش الكمات هينشوا. وحن موديني هوش نودن تهاي. هجاي كده ما. فيلم كأي بقى عناي. هذا مش هيجا بحلها هيد. حلي كانوا بتكي كانوا كيا علها. هذا هو حاسوي دماغه وحتى وابنه هم بليه بق نينك لا أي حاس كيس النقوني صار هذا ابن حسينو ميادة هذا كسر ومياه هم بليه سوا شو نيت شوي ما بين شيء كساري أيه اليوم كلي قال لي ماشي عبيس أحبه واربل صوف رئيسه إمك هالشقدي كصوب أحدى آه قربت شاه هذه لي واي هرت فريسه أديك شقيه شعبي هنا يه. ياه، أدي مش شقيه سنيا. بروح الشقلا ما يراي. أديك ريلوجيني، مش شقادو تقان. هرت أنا هم بليان قدر هدي بشقيه سيد. وارهدي، تدك هيجو مقشيني شعبي. هرت أنا ما بعبيني صاحبو، محام بحيان. إيه ورم هرت؟ إيه ورم بلاي ساي، محام كهجا ورما. شقلا دم تيجو كلفتي، مبان هيا. صاحبو شقا شرف له، أزيد وشقيه سهرت. وارانو بإسلام تمرين هيد. أديك إنت عنك قادو، ينو جي معامشين. إيه محاك في عم بردك ليش جوكتابه؟ adigu imika baabur wadida miyad ku qanacsanahay mar iyo ku dhiibtay ah maxaa u qanacsanahay way adiga shaqada ahaysid mu qanacsanad miya maya anigu shaqada dumarka kuma qanacsan bahdilaad baygu tah say bahdilaad u tayne saaxib dhigiso horta bajaaj tayar ay dumar leedahay ayaan ku shaqeeya way marini dhiibtay fariid bajaaj le ma ku shaqeysa adiga warna dhigiso horta waxaan sameeyay ku sheega haye ee wado warka markaan bajaaj adiga ku geynayo waxaan xidhaa muraayad umaamad iyo afsaab halahaas oo dhan yaalu kasin leeymiyaal oo maxaba lay garan anoo tamaado basal iyo khudrad xafraha kale gageenay horta afsaabii lagu kari waa di xirti abshir way bas lahane saaxib imi kay maqal mid baan ku sheegayaa war maab ku dhiman igay sawar ina sidan u shaqeeyo cidna ma ogey adigu dadka ha u sheegi saas ma barabta ina ku shaqeeyo an qofkiin arko u sheega war aamu aamu war aamu aamu واشيغا من امس يعني شنو مدهي اه بكراني شراب كان قص عداه سكرتي سبدن جيلاني يا ولال انا كان حافظته كسميستان عبا ما شاء الله ولا شيء دكانك واب الى عسبيه ما حك سو كردسي وح بدن سو ما ارغتت كوركا كوركي دحنت واي واب كلا كسن يا دكانك لكن واكيد مركا ياسمين ميادو يبينسا كوركا أباي ياسمين أيان تان واب وكأسان تان محاي ذي دحما رشا ذي فيسكو واناكسنا تلايفان كاي وقلقت مال دويت هادان وعين مبق إيقا غوانيسو ياه مهير كاس بيقادي ومحاد عدقو دباس عطاناك تان نوعاسا وحاواي إنا ذي ردقيسة شيلاني يوهرت من ناك بادويد محاك عقل دم كل ناك ملوين أيه لكن ياسمين إي دقيسو شيلاني يوه ولا ياسمين بنميت كاك شيقيا وحفي عن لي إيه شاك الله شيلاني ولا المساسة عرم بادو تشعشي قبادن إيه شاك بمحا أركت أذيه markii rugta ganacsiga loo doortay jaamac baa casho soo dhaweeyna sameeyay waanu ka qayb galay aniga iyo hooyo iyo dadka kale ba intan aniga tacsiida ku maqnaa waaye ha geeridi aabeen dad ku maqneed beehay haye kumtan ku sheegay yasmin waxa ka dareemay in aanay ku rabin aniga jeelaani aha ha dhageyso adigoo jeelaani kuma jecelo warkaygu meenu ku marin yasmin ma ku jecla ah war kale waaye iidana oo ma halkaas baa ka joogtaa sheekadu yasmin telefoonka baa igu dhigtay laakiin kalsooni badan aan ku qaba haddii aad kalsooni ku qabtid
maxay habeenkii markaan kula soo hadal qaaday ayay tiri igraanay waxaad sheegi saxba kama jiraan waxaan jirin maxaa laga wadaa habeenkaa cid kastoo doorashadeeda ka gacan geysatay ayaa loo mahad celinayay fariid markii aan ku idhi hambalyada shaqadii la talinta jeelaaniha lagu daro ayay cadhootay hadalkaygina waxay ka soo qaaday waxba kama jiraan waxaad waxba kama jira sheekada hal su'aal walaashay ma ku weydiin karaa i weydii su'aali kama dhammaateen adoon si qaldan ii arkeenay igraanay qoftaas yaasmiin colaad maa idinka dhexayso maana dukaanka miyaad xidhaysaaba habeenaa la gaaree hal saac ka bacdi meeshan maxaan ka suubinaa oo waa toddobadii fiidimee soo kan suuq wada furan dadku way imikay tukaamaysanayaan ani saacaddan inaan gurigayga joogaa baan iska jecelahay habeen maan maalinna ku darsan karaa ka waran waa sidee suuqan cusubi moolkan dad badanaa maalinkii imaanayo oo wax ka gadanooya imika waa inaanu xayaysiin u samaynaa dukaankan fakir fiican waaye hodan ma noo joogto iida leen noo samaynayso guug yar baynu u samaynaynaa wax baynu ku iibinaynaa kuna sharaxaynaa iyo sawirada qiimaha alaabta maan ku qoraynaa sidaynu doonnaynu ka yeelaynaa laakiin waa inaynu ku qornaaba aan ka dhaafno qofkii noo imaadaan arkaynaaye boodhka sare ka waran labadeenna magacoo la isku daray maahino yaasmiin maano fiican waaye xayaysiinta ilaa caddaynu geynaynaa dukaanka maryan xayaysiiskii oo raadyaha gelisay waa lagu kala kiciyaan ku dhahay ma arkino ka warbaahinta bulshada hodan iyo faysal baa inoo samaynaya sax waaye iikaa noogu filanbo adigu waxaad yeeshaa un fiidkii ah xidhin dukaanka adig waa ogtahay meesha aan degganahay iyow inaan hoydaan jecelahay haddaynu xayaysiin dukaanka u samayno dad badan baa fiidkii yimaada isagoo xidhan maxay odhan aanba seexdee wax mana laga gadanayaa maryanba waad aragtaa dukaanka habeenka xitaa way dhex joogtaa annakan xayaysiin kala kacsan haddaan helo dukaanka maryan camalaa naloo baranaa maaho farax oo albaabka ma adiguna cid garaacaysaba ogeyn baad iska furaysaa cidaan adiga ahayn miyaa xilliga soo garaacaysaa oo yaa kuu sheegan aan anigu soo garaacayo ma kamarad bay haysay maya kamaradda kugumaan hayne sow xataa sidaad u garaacdo maan baran walle sheeko ayaabaad la timiba bal ka waran hadday cid kale noqon lahayd cid kale waaye ah baa xilligan soo garaaci lahayd albaabka dee soo cid walba ma noqon karto adduunka soo waxalba lama arko malaha tuug baad ka fikiraysaa ikraane tuugga laftiisa maxaa u diiday wuu karaa intuu kugu soo garaaco inuu welibna ku dhaawacee igraanay adiga nafulaynimo ayaa kheyrkaa kaa reebtay waayo tuugga ku soo dhacaya gurigaan anigu jooga xarif baaba tahayba wallaahi waan kaa yaabay ka war hadday naag ahaan lahayd dee waa iska caadi maxay naag kale inagu samayn kartaa haye oo sidaasaabaad u hadlaysaabe oo naag kaloo albaab kugu soo garaacdo waabaad rabtaaba maya xaajiyo sidaas maaha dhanka ahaynoola kicin tuug baynu ka hadlaynay ta kale naagta gurigaaga soo garaacaysa ma mid feeraaga tirsatayba dee maxaan ka garanayaa anigu armay tahay mid rabta inay iga haynaasiso waan ogahay naagna inaad sidaa fudud kuugu soo dhacayne maxaad kalad haysaa xagad xilligan ka timi lixdii makhribnimo ayaan meheraddii tegay markii dambena waan iska soo jimicsado waxoogaa baan soo lugeeyey maasha allah oo yaa kuu duceeyey yaa ii ducayn lahaa soo adigu imaad lugaysiin waayeen habeenkii xataa hooyay u kaa dardaartay waaba kuu sheegayayso inaad lugaysiine markaa hooye maxaad ka waran ma lugaysiin odhanaya ma waxaan sheegan waaya ikraanay malaha caadi ma tihid hooyaha igu ceebeene imise habeenoon diyaar ahaabaad adigu igu tiri ma karayo oo hal habeen haddaan kudhu waan daalanahay habeenadii kale maxaad ii kaxan weyday waaye dacwadda inaga daxaajiyo intii dambena waa adigii ogaa inaan shaqada ku habsaami jiray habeen dambe ayaan bilaabaynaa markaa bal adiguna ha marmarsoon war waxaad kaxaynaysaana ma jirtay caawa hadid baan kuu soo qaada ma ahee alla ku jecliya ikraanay ma bacdana iigu jirtaa hawa waxa bacdaas ku jiray soo saar waaw oo waa koorkii dhexantee ha waa koorkii dhexantee bal isku eegina ku leegyahay ma ka heshay xabiibi ha waan ka helay waad og tahay dawkaaga inaan hadal ka soo celin karin isagaan isku eege waaw faarax wa kaale arag baad koorki ku soo baxday waxaan ka baqan inaad ku soo bixi weydi miyaad ilowday dharka oo dhan inaan ku soo baxay karaanay maya ma ilaawin xaaji waa koor cajiiba kan dhexanta bilaabatay oo dhammaan kaga baxaya halkiid ka soo ibisay meheradda ayaan keenay soo jiilaalka ma bilaabin xabiibi alaabaha noocana maxaad mar hore u keeni weyday meheradda dee markii hore soo xagaa may ahayn maxagaabay cidi koorood iibsanaysaa sidee loo iibsanayn bahalka sidan u quruxda badan yaa dhaafaya faaraxu arrinku qurux maahee xilliyada sannadka waxaa soconayaa waa inay isla socdaan haye markaa dharkii xagaaga yaalay meheradda iyaga miyaa la wada dhammaystay dee haddii xataa aanay dhammaanin wakhtigoodu markuu baxo waa la xaraynayaa markuu wakhtigoodu dib u bilaabanba dib loo soo saaray iyagana ma sidaasbaa waxaa miyaan warka hayaaba ganacsiga oo dhan baaba sidaa iska ahba haddii wakhti kasta wixiisa aad soo dhigi weydo cid wax kaa iibsanayso iyo cid kuu soo gelaysa toona xaaji ma jirto cilmigaa markaa inaad erka jiilaaniba kugu soo kordhayso maaha
jilayaash maadisku ma hadsan yihiin gudaha waa laga intaa barnaamijka aan la socodsiinayo dabaad kale waxa uu Axmed Maxamed dhigaystayaal waxa barnaamijka maalgelisay hay'adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee Norway. Pulshoy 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 hawalay hawel sidaay kanta haskayo ko halaniya ko halaniya pulshoy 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 hawalay hawel sidaay kanta haskayo ko halaniya ko halaniya